xafladani xilwareejinta oo ka qabsoontay xarunta wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland ayaa ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen agaasimaha cusub ee maamulka iyo lacagta ee wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland, horena uu ahaa agaasimihii maamulka iyo lacagta ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo agaasimihii hore ee maamulka iyo lacagta ee wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland. Iminkana agaasimaha maamulka iyo lacagta ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland kadib markii ay hay-adda shaqaalaha Soomaaliland isku beddel ay ku sameysay. waxaana madasha xilwareejinta kasoo qayb galay agaasimo waaxidyada wasaaradda horumarinta beeraha iyo shaqaale weynaha wasaaraddaasi. ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda saadaasha iyo dhulka iyo biyaha ee wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland cabdiqani yuusuf cabdi, wuxuuna ka waramay shaqsiyadda agaasimihii hore ee waaxda maamulka iyo lacagta ee wasaaradda horumarinta beeraha. Ruti xasan wuxuu ahaa khabiir waxaan filayaa wasaaradaha kale waxaanu dheerayn nasiib ah inaan khaayasanno khabiirka aan laga helay dibkiisa oo kale ku soo shaqeeyey ee uu wasaaradda beeraha kula shaqaynayay u malayn maayo Soomaaliland in laga helayo cid lamida oo khibradda haysata. agaasimihii hore ee maamulka iyo lacagta ee wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland xasan cabdi jaamac, iminkana agaasimaha maamulka iyo lacagta ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland, ayaa waxa uu ka waramay waxyaabihii uu qabsoomay muddadii uu joogay wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland. horta guud ahaan waxaan mahadnaqayaa shaqaalaha wasaaradda beeraha oo runtii si fiican aan u soo wada shaqaynay, weliba kulligood ixtiraam jiray rag iyo dumarba runtii. waana qof war aan wax ka sheeganaya maanta aan u jiro. waxaan kale u mahadnaqayaa tiimkii waaxda ilaahay ila shaqaynaya runtii oo dad hawl ka ahaa oo waaxyaha kale waxaan kaga nasiib badnaa maamulkii waaxdo qof waloo qaybahan sheegayay xafiis qalabaysan ayuu haystay oo shaqa maalmeedkiisa uu ku guto oo runtii dal istiraaxa ina oon la diro qof kale wax hawshiisa uu qabsanayay. waan u mahadnaqayaa. waxaan kaloo si gaar usii mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda beeraha iyo agaasimaha guud. agaasimaha cusub ee maamulka iyo lacagta ee wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland maxamed cismaan dube waxa uu ka codsaday shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland inay ula shaqeeyaan sida ay ula shaqeeyeen agaasimihii hore ee maamulka iyo lacagta ee wasaaradda horumarinta beeraha, isagoo shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland ugu bushaareeyay inuu ula shaqeyn doono si daacadnimo iyo howlkarnimo ay ku jirto. waxaan ballan qaadayaa in si cadaalada oo maxalliga adaahay ay ku dheehan tahay xirfad iyo aqoon aynu ku adeegi doono wixii maxalliga adaahay tabashaana inaan la kala qarino qof walba uu sheego wixii uu ka cabanay. waa inta badan waxa yara qofkii adigu nu sheegin oo meelaha la iskaga xanto waxa wanaagsan waxaasad qofa ku dhalisho soo maad ka tabanaysaan hadaa toosu timaada tiraagaysa waxaasi waxaasaan tabanayaa inay sheegi saasaan runtii ku wada shaqayn jirtay wasaaradda arrimaha gudaha. agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland Dr. Axmed Cali Maax oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in agaasimihii hore ee maamulka iyo lacagta ee wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland uu ahaa tiir adag oo wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland ay ku faanto, isagoo dhanka kalena soo dhaweeyay agaasimaha cusub ee maamulka iyo lacagta ee wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland. waa ninka keliya la weydiiyey 10 or 20 sano ka hor maxaa jiray oo caynka wasaaradda halkaas leeyahay ee markiiba kuu sheegay. waa ninka qure wasaaradda joogay qaar kale kusoo dhowdhoway jiraano, laakiin de waxa weye ninka ugu horreeya uu ahaa xagga aqoonta iyo maamulka. maxamed nooc aan ka filaynaa insha allah sidaa iyo si lamid ah. waxaanan maxamed uu kuu sheegaynaa ka wasaarad ahaan anoo ku hadlaya magacii wasaaradda horumarinta beeraha inaan gacmo farada kusoo dhaweynna insha allahu tacaala aanan kula shaqayn doono sida aan kula shaqaynay xasan cabdi jaamac oo maanta noqday agaasimaha maamulka iyo lacagta ee wasaaradda arrimaha gudaha. marka waxbaaba ka badin maayo xasanow iyo maxamed, waxaan leeyahay xilka ilaahay idin fududeeyo. marka halkayga waxaan kusoo gunaarinayaa shaqaalahan aan ka codsanay anoo huba inay yihiin shaqaalo firfircoon kulana shaqayn doona, laakiin adoo ihor fadhiya maanta waxaan sheegayaa in laydinkaga baahayay sidii xasan aa ula shaqayn jirteen si ka wanaagsan inaa ula shaqaysaan. maxamed cismaan dube,
ugu dambeyn waxaa halkaasi xilkay kula kala wareegay agaasimihii hore ee maamulka iyo lacagta ee wasaaradda horumarinta beeraha iminkana agaasimaha maamulka iyo lacagta ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo agaasimaha cusub ee maamulka iyo lacagta ee wasaaradda horumarinta beeraha soomaaliland horena u ahaa agaasimihii hore ee maamulka iyo lacagta ee wasaaradda arrimaha gudaha